dowladda waddanka sacuudiga ayaa sheegtay in ay fashiliyeen weerar gantaal ah oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimadda Riyaad. Waxa ay ku eedeysay weerarkaasi fallaagada xuutiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Warbixinna lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha wadani ay bombooyin lagu soo rakibay, islamarkaana ay ku wajahnaayeen magaalooyinka ku yaala koonfurta sacuudiga, islamarkaana ay burburiyeen. Ilaa iyo hadda lama soo tabin khasaare nafaad iyo mid maalba kaasoo ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sare u kacaya weerarada sacuudiga uga imanaya dhinaca xuduudaha Yemen xilli sacuudigu uu hogaaminayo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka xuutiinta ee taageerada ka helaya Iiraan. Bishan ayaa ahayd markii madaxweyne Biden uu shaaciyeen Maraykanku uu hakin doono taageero uu siin jiray dagaalka uu hogaaminayo sacuudiga ee Yemen. Wardi Xasan Dahab, Dusha TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom